عليكم ورحمة الله وبركاته وولالكين داود عمر وكم قاعدين أبوان داود علي مصلح وإدن لسعوتينيا maanta oo 15 bishii shanaad 2020 ay ku beegan tahay saacaduna 5:40 mirir dhinacaas Yurub waxaan idinla jeclaystay gabay aan Soomaaliya ka sameeyay inaan idinla socodsiiyo maanta sida tan ayuuna ku bilaabaya insha Allah biidmillaahi kariim bilowga iyo ereyada bismillaahi waa kow bu'da iyo hadalkana ku bilaabay waa labo nabad iyo barwaaqada waa lagu baloolaa beenta iyo kibirkana waa lagu baloobaa Soomaaliya adduunyada ehel iyo sokeeyo saaxiibo kuma laha siyaasada guracano dhana aan u soconiyo waxaa jira saluug weyn abwaan horaa sifeeyo suugaan fac weyn buu ku salgooyay sheekada ninku siiyey kuufaan nin sarbeebay kaa qari ninku siray wax kuu sheeg sanqaraha baxaya waa sabaalo beeniyo suldhabaalo aan jirin sareedada dhex jeeftiyo sinta ay ku taalbay sabab nooga dhigayaan sinji guurin ma ogoli sumad baanu leenahay oo Soomaali baan nahay waa su'aale shacabkow halkan saaka joognaa maxay siga shadhaataa haddaynaan u sare kicin Soomaali weyn odhan madad kale la sugayaa madaxdani sahwigu galay hadday sabata bixiyaan sacmiyaa dameer dhali Soomaaliya dhammaanteed waa sabaan la yaab loo bari hore la soo maray seefaha qarsoon iyo ujeedada surgaxan iyo way socon lugooyadu saboolnimada baadiyo faqrigiyo silacana sad bay nooga dhigayaan haddii nabadii suuq galay qabiilkuna subac yahay runtii seeto lagu xidhay sanad ka daran yahay saxariir u dhimo iyo surmigo ku dila iyo saxmiyaa ha noolaan kol hadday sidaa tahay sirtoodii ogaateen maad saafi noqotaan ood Soomaaliyay israacdaan haddaynaan u sare kicin Soomaali weyn odhan madad kale la sugayaa dalka soo xasilinoo Soomaali weyn odhan dhalinyaroy israaco Soomaali soo rida sacabada isqabsada oo Soomaali weyn dhaha gabaygaas insha Allah biidmillaahi kariim waxaan u sameeyay Soomaaliya waxaan leeyahay dhageysi haboon insha Allah biidmillaahi kariim waa walaalkiin Daawud Cumar oo ku magac dheer abwaan Daawud Cali Maslax oo idinla socodsiinayay waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh